ka khamiisliga iyo inay suqooyaan golaha wasiirada dowlad goboleedka Jubaland magay kamay ballanku hadalay sharciiga biyo ku dhulkii wili beheliiska shirkada Milestone ee qodobka kale faahfaahinta warku magaalada Kismaayo may baahnin ku diray awil abshir yusuf madaxweynaha dowlad goboleedka Jubaland mudane ahmed maxamed islam ayaa maanta shir gudoomiyay kulanka caadiga ee golaha wasiirada dowlad goboleedka Jubaland ay ku yeesheen guriga martida ee magaalada Kismaayo kulanka golaha wasiirada ayaa diirada lagu saaray qodobka kala duwan isagoo madaxweynaha ugu horeeyay uu faahfaahin ka bixiyay xaaladda guud gaar ahaan siyaasadda iyo amniga madaxweynuhu wuxuu sheegay inuu socdo dardargelin hawlaha isku dubridda hay'adaha amniga gaar ahaan ciidamada qalabka sida madaxweynaha waxa uu kala ogolaa uu uga warbixiyay sharciga dhismaha dhulka iyo bixintiisa uu saxiixay isla markaana dhaqangelintiisa ay iskaga kaashanayaan wasaaradda hawlaha guud iyo wasaaradaha baahwadaagta la ah madaxweyne ku xigeenka koobaad ee Jubaland mudane maxamuud sayid aadan ayaa ka warbixiyay shir uu kaga qayb galay magaalada Nairobi kuwaasoo laga hadlayay arrimaha horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha iyo dowlad wanaagga kulanka markuu soo yilaaday waxaa saxaafadda ugu warbixiyay wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo isgaarsiinta ee dowlad goboleedka Jubaland mudane Cabdinuur Cali Aadan waxaana uu sheegay maanta ay bishii Maarso ahayd 2018 shirkii golaha wasiirada ee dowlad goboleedka Jubaland magaalada madaxda ku meel gaarka ee Kismaayo ka dhacay boolka shirarka ee guriga martida waxaa shir gudoomanaya madaxweynaha dowlad goboleedka Jubaland mudane Ahmed Maxamed Islaam shirkaasi waxaa looga hadlay arrimo dhowr ah madaxweynaha dowlad goboleedka Jubaland ayaa waxaa laga dhageystay qorbuxu soo jeediyay warbixin aad u tir dheer warbixintaas oo dhacay badan taabanaysay runtii wuxuu ka hadlay madaxweynaha waxyaabo fara badan kadib waxaa warbixin soo jeediyay safarkii magaalada Nairobi madaxweynaha kuxigeenka koowaad mudane Maxamed Siid Aadan oo asna soo jeediyay safar dheer oo kugu maqnaa muddo dalka ka yimid magaalada Nairobi intaa kadib waxaa dhacday madaxweynaha ayaa wuxuu soo saaray dekareeto ku magacaabay kadib markuu arkay dabqabsiga muranka culayska dhulka dhibaatooyinka ayuu wuxuu dekareeto ku soo saaray guddi ku meel gaar ah oo maareyn doona haddii alle idmo arrimaha dhulka guddigaas oo ka kooban dhowr wasaaradood oo ay hoggaaminaysa madaxtooyada waxaa kaloo halkaas la soo saaray shirkad la yiraahdo Marston oo runtii master planka magaalada sameyn doonta dilala ama magaalooyinka ayadana heshiisa lala galay shirkadaas oo runtii qabiir ku ah habka dhulka master planka looga sameeyo ma aha in ay sharciga dhulka ayada bixinaysa dawladda hoose iyo shaqooyinkooda sidee wadanayaan laakiin shirkadan waxay aqoon dheer u leedahay habka wadooyinka maxay jardiinooyinka meelaha bulshada isugu timaado barxadooyinka looga talagalay waxyaabahaas ayay aad u taqaana taqasuq leedahay ayadana waxaa heshiis la galay dowlad goboleedka Jubaland waxaana u saxiixay dowlad goboleedka Jubaland madaxweynaha ku xigeenka koowaad mudane Maxamed Siid Aadan waxaa kaloo la qaybiyay sharciga maalgashiga wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha ayaa soo diyaarisay isla waa la qaybiyay haddii alle idmo waa la soo akhrisan doonaa kadibna waxaa la soo imaan doonaa doodiisa insha allahu khamiista soo socota haddii alle idmo heshiiskan ayaa markii ugu horeysay ka dhaqangeli doonaa magaalada Kismaayo iyadoona kadibna la gaarsiin doonaa magaalooyinka kale ee deegaanada Jubaland Cabdi Abshir Yuusuf KGS TV magaalada Kismaayo